xubno kamid ah haweenaha ka soo jeeda gobolkaasi Saaxil oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa dadweynaha deegaanadaasi gobolka Saaxil ugu baaqay inay qaataan kaarka cod bixinta hore isku diwaan geliyeen waana dadka deegaankaasi ugu baaqeen in arintan ay xoojiyaan iyagoo sidoo kale sheegay in dadku u baahdeen deegaanadeesi la geeyo ay gacan ka geysan doonaan dhinaca kale haweenkan waxay soo dhaweeyeen tirada kala duwan ee iska diwaan gelisay deegaanada gobolkaasi Saaxil iyagoo haweenkani ka hadlay arrimahan waxay yiraahdeen waxaan leeyahay dadkii gobolka reer Saaxil ee joogay dadkii maxay ahayd kaararka ka qaatay kuwii halkan joogay kuwii hareeraheeda yaalay meel qof kasta oo Saaxil ka qaatay kaarka waa inuu diyaar garoobo waa inuu diyaar garoobo sidoo u soo qaadan lahaa kaarkii iyadoo waqti adiga jiro iyadoo maxay ahayd abaar iyo jiilaal iyo abaar jiraan haddana wixii dan ah de lagama maarmayo sababta aan looga maarmayn waxa weeye waa xaq buu qofku leeyahay muwaadinka inuu waxna doorto lana doorto marka horta waajibka ugu horeeya reer Saaxil haddaan nahay fariintaan u direyn meel kasto ay joogaan waxa weeye in la tabaabusheeyo inay istabaabusheeyaan inay diyaar garoobaan inaan ka aan istabaabusheyn karin xitaa la tabaabusheeyo la qaado gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal labadaba aan u sheego ama ku wacyigelino in ay muhiim tahay inaynu qaadano kaararka codbixinta si ay inoogu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah gobolka Saaxilna wixii aan isqaadi karaynin ama aan tagi karaynin gobolka Saaxil diyaar waxaanu u nahay inaanu qaadno oono anagu geyno gobolka Saaxil si ay u soo gutaan waajibaadkii qaranku ku lahaa message-ka aanu gudbinaynaa waxa weeyaan in 29ka bishan Abril waxa ka bilaabmaya Berbera iyo gobolka Saaxil ba dhamaantii qaadashadii si loo soo qaadan lahaa kaarkii codaynta maadaama ay ka bilaabmayso 29ka laba wiigna aynu haysano hadii Ilaahay yiraahdo naftay noo daayo dhamaanteen waa inaynu ka wada qayb qaadanaa aniga oo ku hadlaya hablaha gobolka Saaxil afkoodii aniga ku hadlaya waa inaynu ka wada qayb qaadan lahaa sidii aynu kaarka u soo qaadan lahayn hadii Ilaahay yiraahdo dadka intii isqaadi karaysa ee tagi karaysa way tagaysaa iyaga tagi inta kale ee aan awood u lahayn inay baxaan si loo iskareeyo ama loo diiwaangeliyo waa inay la soo xiriiraan lambarada shaashada ku qoran si loo qaado loona geeyo Berbera loona soo qaado waxay heli doonaan halkii seexanayeen waxay heli doonaan waxay cunayeen amaankooda ayaa si fiican loo qaadi doonaa Ilaahay ka sokow dadkayga u sheegaya waxa weeyaan horta aan ugu yimid waa wacyigelin wacyigelintaas oo dadku aad iyo aad ay uga dhowahay yihiin oo ay leeyihiin kaarkan wuxuu faa'iido u leeyahay naftaadii waddankaagi iyo himilada doonaysa inaad gaadhid way waddan walba wuxuu horumar ku gaaraa waxa weeyaan muxuu ahaayay kaarkiisa aqoonsiga waa Itoobiya wad arkaysaano kaar ma haysan ma kuma geli kartid kaar la'aan marka waxaan dadkayga leeyahay wacyigelinta kaarkiinu waxa weeyaan muxuu ahaayay awoodiinii aad ku lahaydeen waddankiina oo ka hadlaya labada gobol ee maanta diyaarka waa inay qaataan kaararka gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal waxaan leeyahay walaalayaal sidii aynu markii hore isu abaabulay ee aynu isu rarnay maantana si ka sii wanaagsan inaynu isu rarno markaan ka hadlo gobolka Saaxil waxaan leeyahay dadka reer Saaxil aad bay bergi dhowta u codeeyeen aad iyo aad bay u codeeyeen waxay u codeeyeen waxay ahayd de naftooda iyo gobolkooda iyo dantooda maantana waxaan idinku boorinayaa idinkoo sidii wanaagsaneed ee u codayseen maantana aan jeclayn inaad u soo qaadataan kaarkii codbixinta dadkii warqadii hore qaatay ee imikana ku bedelanaya kaar qaadashada waxa aan leeyahay labadii gobol ee maanta 29ka bisha ay ku eegtahay kaar qaadashadoodii codbixinta qof waliba isaga ayaa qofkii uu dooranayay am hadduu kaarka qaadan waayaan bay halkaa kaga hadhaysaa amba ku helaya waxaan dardaaran halkan uga gudbinayaa amba hadalkaygan ku saabsan yahay message-kan aan dirayaa gobolka Awdal dadkii sida fiican uga codeeyay ee ilaa Jabuuti ka yimi ee xuduudahoodo dhan sugay inay sidii habooneed ay u qaateen u qaadaan haddaanu nahay hablaha gobolka Saaxil waxaanu leenahay Awdal sidii hore ee quruxda badnayd ay u qaadatay imikana kaar ha u qaadato kaarka codbixinta ujeedada guud aynu leenahay waxa weeyaan haddaynu reer Saaxil nahay ficil baa laynagu yaqaanay ficil kale laynagu yaqaanay waxa weeyaan gobolkeenagu waynu soo saaray
قبل كان ميل نمبر آن ولي كوسوب حين بكوسوب حي ما أنت روح نوبة هالنهاي غير ساحل هداين النهاي سيدا إنه مركي هربي يلي إن كم من غير ساحل ما أنت سيدا حابة هاي يهود كأيو أبار بهايسا أنت إن أبارته هايسا محمد داي ما أنت دا يعني أوبة هني يجونا وحلو قوديانا وحن تعالى هاي نقول كوا إن الله بصور ربنا ييجا محمد داي لوجو بدلو وحي عنان أو هالكود اللوجو جيو مركا أنت أبارته هايسا إلجاري نكو إيجينا حتى صورت قالت هي تاني صورت قالها لابد بوي نو إن نجا كهول قالي نادي لا هيك نقول إسمان أحمد إسمان ستار تي في حرقيسه.